meel laga bilaabo la garan maayo waan faraxsanahay horta markii hore runtii waxaan rabaa inaan idin hambaliyeeyo runtii oo idin raahdo magaciina ha jiro waad mahadsantihiin Soomaaliya iyo wadankiini iyo dadkiina kor baad u qaadeen qof walba dalkan meel buu joogaa meesha uu joogo ayaa lagu xisaabtamaa idinku kaalintiina waxay ahayd inaad ciyaartaan soo badisaan waad ka soo baxdeen aad iyo aad baan runtii idinka mahadcelinayaa waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin waana ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhamaanteed annaguna waa idin jecelnahay aad iyo aad baan u wanaagsantihiin idinka iyo macallimiintiina iyo madaxdiina intaba runtii waa u mahadcelinayaa waa mahadsantihiin markii aan xukuumadda aan dhisaynay talooyin baa ka horeeyay oo dadka la fariisanaynay dhalinyarada maalintan la fariisanay waxay naga codsadeen horeyna waan u sheegay wasiirka sportska qof kale ku qornaa xilligaas laakiin dhalinyarada waxay iga codsadeen waxay yiraahdeen waxaan ra'iisul wasaare waxaan rabnaa qof dhalinyaro ah inaad sportska wasiir nooga soo dhigto marka waxay u kaliftay inaan bedelo oo qofkii aan raadiyo qof yar oo dhalinyaro ah oo wax kale ku qornaa marka inaan asaga keeno sportska si dhalinyarada wixii ay doonayeen aan ugu fulino marka anagu de qof in yar xogaa idinka weyn ayaan keenay marka waxaan rajeynayaa inay ciyaartuna ay dhalinyarowdo sidii hadda u dhalinyar tahay oo ay soo fiicnaato dhalinyaro dadaal dheeri ah ayaan idinka rajeynaynaa haddii ilaahay yiraahdo oo dardaaranku yahay waxaa idinka rajeynaynaa akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan oo ina matali kara laba siba way noo matali kartaan inaad ciyaaraha xariifyo ku noqotaan oo goolal waaweyn oo fara badan keentaan waa dalka aad ku matalaysaan waxaa kaloo inagu matashaan akhlaaqda iyo isdhageysiga iyo muslimnimada iyo salaada iyo ismaqalka iyo qofba qofka kale inuu ixtiraamo iyo macallimiinta oo la ixtiraamo intaas oo dhan waa akhlaaq aad inagu matashaan oo la dhahayo wallahi Soomaalidu saanay u egyihiin waa kuwa Soomaalidu saanay u egyihiin marka taasna waa qayb kale oo muhiim ah oo akhlaaqda kamid ah oo aan rajeynayno insha Allah inaad si fiican aad ugu qabataan ama aad ugu dhaqantaan anigu de waxaan idin ballan qaadayaa haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysan ba hadda horta waad guulaysateen saan guul baad ku fadhidaan marka laakiin tan jaayisadeedu waa meel bay ku xiran tahay laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa taas wax weyn bay noqonaysaa insha Allah jaayisad leedihiin haddana waad leedihiin laakiin way kala weyn yihiin taas soo socota dad ku guulaysataan waa jaayiso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad ugu faraxdaan ayaan insha Allah xukuumadda bixin doontaa madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meesha idin sheegay idin ballan qaaday waa ballan madaxtooyadana waa la idinku marti qaadi doonaa sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan waxaan idin leeyahay guulaysta waan guulaysanaynaa niyadda khayr u sheega dal baad leedihiin dad baad leedihiin waa la sugayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan TV-yada u fiirinayaan way sugayaan marka waxa waaye waa in wax fiican la idinka arkaa waan huba saad u soo dadaasheen haddaad u sii dadaashaan waad guulaysanaysaan